madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay oo qaybsamaha qaramada midoobay u qaabilsa Soomaaliland iyo Soomaaliya oo magaalada Hargeysa booqasho ku yimid Saaka. Kulankaasi oo saacado qaatay oo warbaahintu dibadjoogka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wadajir ah uga hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo danjiraha u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliland qaramada midoobay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ka warramay kulanka ay wada qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaybsamaha qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Wasiirku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: maanta waa waxda bisha 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda jimcada qurmaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha jimcada qurmaha ka dhexaysa James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Soomaaliland yimaado, hore uu yimi runtii, ergeygii ugu horreeyana maaha, dhowr ergebayna soo maray. Isagii madaxweynaha aad buu soo dhaweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa muuro kala duwan iyo sidii la isu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay-adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa la isu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo la sii xoojiyo. Intaasaan ku soo dhammaaday guud ahaan marka runtii la soo duuduubo isaragii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ambassador James Swan. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay u qaybsamaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ee qaramada midoobay, isagoo Soomaaliland ku ammaanay nabadda, xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta. We thank President Muuse Biixi Cabdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit. It's good to be back in Hargeisa. I first visited in 1995 and again in 2012-2013. Even during my brief visit over the past 2 days, I can see the progress achieved. The vibrancy of the economy and the general security that has been maintained both underpin confidence in the future. I've held good discussions with President Biixi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, qasriga madaxtooyada Soomaaliland, Hargeysa.